dhagxaantan 700 oo sano ka hor ayaa lagu xardhay aayado ka mid ah Quraanka Kariimka waxayna dhex qotomaan masjid ku yaal wadanka Shiinaha dadka Islaamka rug walba oo adduunka ayaa laga helayaa juddo hore ishaadu waxay milicsanaysaa sida farshaxnimada leh ee dhagxaan loogu xardhay aayada kullu nafsin daa'iqatul mawt oo macnaheedu yahay naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida aathaarta diinteena shariifka ee lagu xifdiyay masjidka magaalada Quanzhou waxaa ka mid ah xadiistii laga wariyay suubaneena Nabi Muhammad alayhi salaatu wa salaam kuwaas oo qoray caalimkii weynaa ee Imaamul Bukhari wuxuu ka mid ahaa xufaadda fuqahaadii culimada Islaamka isagoo ku tilmaaman kan ugu muhiimsan culimada xadiiska wuxuuna leeyahay kutub badan oo uu ka mid yahay Sahihul Bukhari ururinta iyo qoridda axaadiista waxay ku qaadatay 16 sanadood suxufiyiin iyo madax ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo dalka Shiinaha shirweyne caalami ah uga qayb galay ayaa booqday halka uu ku yaal masaajidka faca weyn ee Quanzhou Quanzhou waa magaalo laga xurmeeyo taariikhda diimeed ee Islaamka dadkeeduna waxay ku faanaan qarni ka qarni inay muslimiin ahaayeen masjidkan oo ah goobta cibaadada ee ugu faca weyn dalkan ayaa la dhisay 1909 ilaa 1910 ee taariikhda miilaadiga waxaana dhex qoto ma dhagxaan lagu xardhay aayado Quraanka Kariimka iyo axaadiis ka sugnaatay Sahihul Bukhari madxafka ugu weyn Quanzhou qudhiisana waxa ku kaydsan taariikhda fog ee Islaamku uu ku leeyahay dalkan madxafka Quanzhou marti museum oo aan booqasho ku tagnay ayaa ka mid ah meelaha loogu jecel yahay in loo dalxiiso kolba hadii la imanayo wadankan waxaana soo jeetay inay dhex yaalaan aathaarta diimeed ee Islaamka sida dhagxaan 700 oo sano ka hor lagu xardhay Quraanka Kariimka iyo axaadiis laga wariyay Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dhagxaantani waa kuwa aan duugoobin odmoodayso in shalay la qoray 12 bishii Oktoobar 2023 ayay ahayd markii madax ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ka mid ahaa wufuud ka socotay wadamada caalamka ay gaareen dalka Shiinaha waxayna ka qayb galeen shir loogu magac daray Belta Road Initiative goobihii ay booqdeen halkii ugu ashqaraarka badnayd ayaa magaalada Quanzhou goob kasta waxa ku muuqanaya taariikhda fog ee magaaladan sida guryaha qadiimiga hoteelada iyo goobaha cibaadada sida masaajidda waxaana judhiiba dareemaysaa inay tahay magaalo ilbaxnimo iyo xadarad badheer kana taariikh fog magaalooyinka kale ee dalka Shiinaha waxyaabaha cajiibka ah ee magaaladan ay gaarka la tahay ayaa waa geedkan oo la sheegay inuu jiro wax ka badan 1300 oo sano waana mid ka mid ah dhirta ugu da'da weyn caalamka anagu ayna weheliyaan madax sare oo dalka Shiinaha ka tirsan iyo shakhsiyaadkii shirka ku metelayay 9 dawladood oo caalamka ayaa 15 Oktoobar 2023 waxaan u safarnay magaalada Quanzhou anagoo raacnay tareen nooca dheereeya waxaan ka badnay 3 saacadood ayuu nala jaray 600 kiiloomitir waxaana halkaasi weyn noogu soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo dadweynaheeda waxayna jiilba jiil ka dhaxeen diintan iyadoo kaabkaab loo kaydiyay dhagxaantan Quraanku ku xardhan yahay masaajidka qadiimiga ee magaalada Quanzhou ayaa la dhisay taariikhda Islaamku markay mareysay 400 oo sano Shiinuhu waa dal weyn oo dhaca bariga qaaradda Aasiya tirada dadka ku noolna waxay gaarayaan 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo qof waana dal horumar wanaagsan ka gaaray dhanka dhaqaalaha dhismaha ciidamada iyo tiknoolajiyadda wuxuuna ka mid yahay meelaha kooban ee laga heli karo taariikhaha fog ee ummadaha adduunka soo maray isla markaana kaydiyay raadada la xiriira dadkii ku noolaa kumanaan sano ka hor waxayna ka muuqdaan dhismayaasha magaalooyinka waaweyn ee dalkaas